علي محمد ورنعدي oo kamid ah siyaasiyiinta miisaanka weyn ku leh Somaliland waxa jira in khilaaf soo kala dhaxgalay wadamada Soomaaliya iyo waliba Kenya oo safiradoodii ay kala ceshadeen murankaasina waxa uu salka ku hayaa dhinaca badda ka siyaasan maadaama uu dhuundaloosho maxaa arkaas bismillaahir rahmaanir rahiim horta arintaas waa arin runtii mucjiso ah weeye hadda ka hor Soomaaliya waxaanu maqalay in qayb kamida wadankii Soomaaliya oo dhulkii badalka ay la siiyay Kenya oo imka maxkamad la isku jiro marka iyagana bixiyay iyo ragii ka horeeyay baa bixiyay arintaas waxaad moodaa inay laba af leedahay Kenya waxa eegaysaa ragii ka iibiyay meesha ee siiyay ku wareejiyay bay haysataa nimankana waxaad moodaa markii ay intii hore ka dhamaatay inay mar labaad doonayeen inay dib u iibiyaan marka arintan waxaan u arkaa khaladaad Soomaaliya gashay waayo Kenya xuduud been lahayn nimanka hunguri galiyay Kenya ee siiyay waa iyaga waxaan qabaa Kenya ay maanta u baahneen maamulka Muqdisho ee ay la xidhato xiriir wanaagsan Somaliland oo runtii dal aynu aad iyo aad isugu dhownahay Ingiriisku inay wada xukumi jiray inaga iyo muxuu ahaay Kenya waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah inaynu xiriir wanaagsan yeelano ictiraafka Somalilandna ay qayb weyn ka qaataan Ethiopia muxuu ahaay Kenya runtii wax badan bay la qabatay Soomaaliya waliba dhinaca Kismaayo marka in loogu abaalgudo waxyaabaha qaarkood mar dhulka laga iibiyo mar lagu qabsado meesha ma qabato waxaan jeclahay inaynu inagu abaalgudno Kenya oo ay ictiraafaan insha Allah Somaliland saameynta lagu yeelan kara maadaama waxaan aad khibrad weyn u leh waarin halisa waa laba dal isku dhufan karta weeye waayo dhul baa la isku haystaa Kenya waxba eegaysaa waxay daba socotaa heshiiskii hore ay la gashay maamuladii hore ee Soomaaliya de nimankana waa nimanka maalin iibinay maalin ku noqonayo weeye marka nimankan iyaga dalka qaribay iyaga Kenya soo galiyay meesha Kenya waxa eegaysaa wixii laga cunay meesha iyo wixii laga iibiyay ay marka waa arrin halisa oo labada dal inay isku dhacaan keeni karta